isaguna gaagistir kalaa. Haa. Haa. Marka anaa kugu sheegaya hawshaada oo dhan waxaan jecelahay inuu si nadiif ah kugu dhameeyo. Waayo mar haddaanad wax weyn sameynin oo dee qof ka jeclaatay weligeed baanu jacaylku jiri jiray ma garatay. Sax. Marka walaalkii baan walaal kugu sheegay walaalkii baan intaa kugu dhameynaya. Insha Allah walaal. Mumtaz ballantii ay qaaday ee ahayd inay saki la kulansiinayso walaalkeed oo way fulisay. Halo, soodan. Awli Mumtaz walaal, yimay meenaki. Markuu yimaadana ana walaalka u geeyay. Warabaaki ya garaaca, ma wardi? Oo barabaaga fura. Salaamu alaykum. Alaykum salaam. Fariisan kara walaal, soo fursan. walaal aad baad maasanta tagaro een horta anuu aqoon badan kuma lihi sax ani magacaygu waa Saki een waxaan in aad iyo aad u dhibaateysan oo tacadi badan iyo dhibaato badan kaloo kala min niman gaagistiraa oo imika muddo 15 cashaabo ay gudba jiray oo nolol ii diiday een dooni inay naftay dhaafiyaan 15 ka casho een waxaan cunay waxaan cabay toona mala een anigoo saldhig booliska socda ayaan saragnay walaashay Mumtaz oo igu tiri walaalkayba hawsha ku dhameyn kara marka walaal taygaro waxaad ii qaban karayso ila aan ii qabtan doonay akhbaarta oo dhulna Mumtaz baa noo soo gudbisay anu marka taygar meehi taygarna kula kulansiinaya adigu taygar ma sidoo walaal miya ha marka taygar xagu joogaa imka ana kula kulansiinaya ay hayo ni ragii aan saxaabta ahay inaba igu raayeen ka wada oo ninkii xiyaa ahaan qaraaco hello asaa ariixay deedin ma saacad wanaagsan waxa soo saarnay. Saax soo dheeray hawl badan bay isugu sii. Hayi saax. Saax. War balninkii kale Khadir ahaan lambarkiisa ah faraaci Baljoog. Halo? Saax. Waa Khadir. Saax. Saaxib kuma hawl badan ma maanta isugu soo waxa ku shaqo badan bay noo taalay soo dheer. Waaniga fog ka soo laabiyay. Hayi saax soo dheeray. Hayi saax. Hayi. Saax. Yura saax. Marig. Hayi saax. Khayrullah saax. Soo dheeray. Seninkii kale Khadir ahaan iyo Wilimooni maray. Algana saasala ugu laa ah faqir ma soo laabay abuu laa abaa ha shaqtay waa Khadir iyo rasaa khayr alhamdulillah haadisan haadureysa wallahi saaxibtay xaaladu waxaan ku horta waa bariga dhaxay marsa ka u dhaha tii weedinkiisku oga arintayna halkay marsayo ina aniga iyo xaaskayga xafadii abayr diiday sax in markaa waxaan u baahnaa sax maadaama gabadhi tir gurigi abaha kuma noolaan karo waxaan u kireysan daqad yar xagano inaan aan asxaabnaho kale isugu needidi ay leedahay marka hadda sandaqadii waxaan u baahnaa hagaajin yar baad u yar baahantahay inta ay gudaha marka waxaan u baahnaa inta ay gudaha inaad gacanta ay leer saartaan hal ma saaxiibtaan haye saax imkeen ku gaarsiin waay haye saax No, wani saaxib idinkuna islaantaydii idinka iga daranayo wadiyabaalsantiin waxaan oo yabaan iska deesaan inta yar alaabta arksana maanta ku soo dhaxdaadi ku dhaha markaa imkayno waxaan sameynaynaa waxaan oo alaabada arksan ma kala farsameynaynaa ah oo imkayadi shaayadi ama biyaano sagreeyo la ilaaha illa shaqada waa loo shaayay inaad arshaac u hayno dambeeyay maqaaxiyo soo kun magaalada ka buuxa ma maqaaxiyaha magaalada ka buuxayno galana shaax ba jeeda guriga wad cunaysan guriga iska casilay ayay waan shaqaynaa imkana istiyaariya
يا صاحب وحنا ذي الهرد ما أنت نيو أبالك هذيك شيء صاحب ما هني مذا ولقي له ويا صاحب وأنا كل ما سنتي صاحب أبالك هذيك شيء صاحب أنت كو قوي محن كو خالص صاحب أدد ما سنتي يحي عاي صاحب أنت نيو كبدن بونس كله صاحب هاي صاحب دايما خير نمرش غاية ذي راح جاني تيجي نروح نسوعنا إنه قط الله نمر ويا نمرش هاي صاحب muddo bil ah ayaa laga joogaa dilkii wiilkii dhalinyarada ahaa ee lagu dilay balayga jigjiga yar wiilkan oo magaciisu ahaa maxamed oo bulshadu u taqaanay burshabeel saaka aroornimadii hore ayaa xukuumadu ka soo saartay go'aan go'aankaasi oo ay u xil saartay sirkaalkan oo aqoon sare u leh ayaa waxa magaciisa la yiraahdaa khadar ya gabayada halku e padiga ye hargeisa e padiga ye hargeisa ruin salaam rago ka qadni mudan hada akhbar fiicanaysan mudan akhbar xun maru ku wadna maanta akhbar xuna ha abla akhbar taa waxaan xeelay joog hadan xadaysa mudan akhbar taa oo bombal ku sido umba anna ku sida akhbartuna waxay tahay ninkii aynu bilkor dhanka ku dilnay jigjigeer ee ay lacagtiisa ka qaadanay tiger ninku muxuu markaa ninkii burshabeed haye ayaa arinkiisii waxa loo xil saaray nin dawladda ka socda oo dharcada oo arinkan dilalka iyo xanta khasus ku ah war nuux ma ku sheega ninkaas lacag baynu ku qaadanay ninkan aan imika diidayna aniga noloshaydii ay soo farakashaday markaa inaan isku meel dignaa maaha mudana sababtan markaa akhbaartan kuugu sheegana waa iyadoo kiiskii hore dabagal lagu hayaa haddana hadii aynu ninkan si gidilno halka aynu dhibaato inaga soo noqoto aan ka baqayna hore imi kufulay baan noqotay niyo wad habranaysan waxaan habrashan oo aqaana warsidan wax ka bedela meena yaro kiisas dadkan aad ka baqaysa animadi garanin intaas oo qofo ayaan gacantii ku soo dilay waxay habrashadu mise ninkaana gacantiid la taga maxmeeni sheega mudane kuma qeyn ninkan haddii dil weydaan maxay mudane maxay naga daa maxmeeni sheega maxay mudane sheega dad aniga dil le mudane naga daa anaa naga daa ninkan hal mar isiitaaya mudane ninkan aniga dil lagu daa hal mar isiitaaya papa shida halkay sorry maxmeeni sheega ha mudane ninka haddii soo dil weydaan waxa igu balanaa oo igu balanaa oo igu balanaa heerde soo ima maqlasay boqolay mudane adan bab kaaga siinaa adan sidaa abaysantay sibadu habrantay babban kaga sina hada soo dilweydo anaa nagu daamadana baas ka dilnoodi buliba soo hadal een walaal tigerow waxaanu is aragnay walaashan mitas walaashan mitas waxa ay keentay gacanyarahaaga gacanyarahaagu maanta alxamdulillaah waaniga een adiga uu ka keenay een waxaan ahay walaal tigerow hadaan iska sheego wiil aad iyo aad u dhibaateysan oo tacadi badan kala kulmay niman gangistera nimanka gangisterada ahna een imika muddo 15 cashaab ugu daba jireen oo weeriyeen oo waxaan cuno iyo waxaan cabo toona dhuntayda maan marin orod uma ku jiray nimankaasna een wax kale uma haystaan waxaan dadkan laga yirtirada badan yahay marka ninka gangisterka maamulka uu ah ayaa ay inanta walaalayeen inanta waxa la dhaashayma een inankana waxa la dhaadaa walaalayeen ortan marka walaal tiger waxaan u baahnaa intii taalkaaga eed caawin karaso inaad caawiso een mid kale anaga noo dheer een qolahaan iyo qabiilahaan waxay tahay een wiilka hor waxa ay ugu maqaalaha ahayd in la dilay wiil kale oo isnaan ilmaadeernahay een wiilkaana wax kale laguma dilin een sidoo kale inaan oo xiriir dhexmaray een xiriir jacayl ayaa isna sidaas oo kale loogu dilay een ninkaas wuxuu ahaa nin aad iyo aad xagga aqoonta uga dhisan oo meelo badan oo shaqooyin CV u geystay laa billahi tallaah صلى على الصلاة ربي إني ما أنسل سليم غير فقير ودعو على الساقة لو قلت لك لو إياه ربي إني ما أنسل سليم غير فقير وحان تصى يا مان تلو وقت أذكي هاي أذكي هاي أذكي هاي وهي ورب إذا سولو I don't think not topless ولا برادا طلقاتك إن شاء الله kana lugu jirta ba haga boosiga suugna maata staff
waxa kan laguma dilin waa hayso ayta koorkaas sidada kulmad aniga la yeeyay iyo anigana wadada iyo kale inaan maraka baqayo tiger walaal aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa sikiyo aan inanta walaashaya oo inanta kaliya taa ee aan adduunka ka eegta weeyaan waa inan waxa weeyaan agteeda qiimo weyn ku leh waa inan hadalka ay ii soo jeedisay marnaba aanan maxay ahaydey aanan hadal dul saari karin inantaa walaalahan hay ayaa aniga akhbaartaada ii soo gudbisay waxay igu tiri